استجي واحب وقال لكم ما ممتاز انتم يا لم قويس كعمر اني قويس كان كلاته ما حد سند كرهان وحتى حلقة قرشك ويحي وقبع حي هدي وحي أبودي كران إني وحي أندي بعليان هو إذن صوماليات وحن لين هاي هو يوان أكسنات هاي إلهي أكون حريستا دوني أكرو ويل كان ويل كادو كالوها سيوان أكسنا يا أبحنا نسي وقدم بيننا هدو حن سوق دونا لابد مالنا يسوس عطاقو آنك محكمة دي قاري دونتو لكن سيدا عقبو حنقون دونا ويل كان عبد السمد ماهن أيوة عمر مالنتان وحي هيد بالكهور وحل اسكو هيستي قوسك دالي ويلك هادا نولا اي داوا اها برامشك الوحا اها برامشك اوغو هوري اي دينا اوري داي كهور انتان لهيلي نتيجة دا لعانك مركا دولدو اي قدرتي قيب كميدا ودامدا افريكا ما انت مركا وحان رباء وان هالكا اوفاليا ما لنتا محاكو شيغي ان هويدا مركي ويلك لغا قادي دونو دينا عنا اي ودعي دونتو ان اي مدنان لهيد هويدا ان لو مهد عليو تعسيد ويلك دا لغا قيب قادتو silla midana iyadu ay mudan tahay in xitaa dhaqaalihii ku baxay wiilka intay gacanta ku haysay bal iska daa waqtigeeda way ku xanuusatay way ku dhafartay oo ay meel walba geysay iska badaa waqtigeeda iyo xanuunada iyadu ku dhacay wuxuu ahaa barnaamijkayga hooyadaas in qayb ka mid ah xitaa dhaqaalihii ugu baxay wiilkaas in wax uun loo celiyo si wiilkeeda geeriyooday taasi ugu dhigato maanta waxaan rabaa marka halkan waan u fadhiyaa وقال كان إنه كتوسو الله من حريص كنا الله عافية مدلبات صبر وبيعني وأني ما ضح لقها إسق قيلنا مر مرة دور خير بدنا ورجعنا إن شاء الله هل يجود عيويل كي وهو يفرطون ومر كان درين هالليسو وحكى هالليسا جريد ويل كي دكتي مد وحكى لوك هالليسا ويل كي مدد بدنا وقت جاي كوب حسي أو أي محكمة درين عكلا وحكم تي قويس كيسي صح ده إحنا لجوري جاي way dareen haldeysa xitaa way hadli la adahay waxa raba in muqaalkan marka hooy Soomaaliyeed oo ooyneeso anaga oo dhan wana dibaya anisa qas way dibaa hooy Soomaaliyeed ina arko ilmeeneeso waxa raba marka muqaalkan ina qabatid oo aan la wadaagtay saaxiibadaada kale ujeedkan u sameeyay wax kale ma aha waa inaan dareen hadalka hooyadan Soomaaliyeed dadka bulshada Soomaaliyeed aan u bandhignaa si ugu yaraan xitaa loo helo dad kale oo muxsiniin oo caawiyo oo kaga qayb qaato tacsiinta wiilkeedii geeridu ku timid maanta way hadleysa iyadu ayaa inta badan hadli doonto waxay ka hadleysa xukunkii maxkamadda inuu dhinac u dhacay salaamida waxay kala taagan tahay waxaan ahaan doonaa garab wiilka hadda nool ee muddo badan ay gacanta ku haysay inkastoo qoyska wiilkan handadaad aflagaad wax badan ay baraha bulshada u mariyeen haddana iyadu wili maysan quusanin waxay taagan tahay markastu wuxuu yahay wiilkayga dib laanta dhalay waan u dhafray dhaqaalaha ku bixiyay waan u xanuunsaday wili waxaan ahay hooyadii dib laanta isagu dhashay mar uu qof u baahnaa caawinaad markii uu ku xumeed ayay gacanta ku haysay waxa xusuusnaan doonaa isaga qudhiisa iyadu ayaa hadli doonto waan daawan doonaa kadibna waxaan ka codsanaa muqaalkeeda inaan la wadaagto saaxiibadaada hooy Soomaaliyeed waay ilmeeneeso caawinaad u baahan wiilkeedii geeriyoodayna inaan ugu tacsiyeyno cid kastana waxay kaga qayb qaadan karto hooyadan Soomaaliyeed oo ay siin karaan inay siiyaan suqato waxaan la yiri subax kasta waxa ka dhayaysa digfeer saddex bari kadib digfeer aan keenaysa saddex bari kadib digfeer aan keen jir aan balaasan ku qaadi jir waa la baxay sidan digfeer uu qaaday maantii bishii afaraad oo koomadi kasoo baxay hadduu kasoo baxay wax dhibaato kuma arkin hooyo fortuuna ugu la soo kacay waan hay waxnaanay tubad yaa laga siibay afka cunto uga bilaabay asoo xaaladiis adagta wax ka baxa ogey wax soo gala ogey intaba waa la tacaalay maalmaha kamida biyo madaxa ka galeen tutorkiyan ku celi wuxuu yiri biyaha waa la qalaayaa waa la bixinaa sabdi yaa la bixiyay biyo sabdi markii la bixiyay biyo waa bixi waayo ma soo noqdeen wixii dhin daawada ka jooji asiinays daawad ku jooji markii lay dhaha qalal ku arkay daawadeedii gurigan ka soo dirsaday waa qasa jiray silinga ku siisa jiray anoon cid wareysane wiilku way isoo fiicnaay qalalkii buu deeyay tadii uu ka soomay sabdigi dambe aqal lagu celinay qalin soo wuxuu yiri hooy adoon ku jeed qalinkii aad ii gelin caaw inta jiifa dhulka jiifo ila jiifa daarta sariirta aan inax soo jiifo u yiri
وجيفت ويرش وافصح وعند عام أنا لجيفنا هاي إسكبح سدي أنا لجيفت قلين كيا لقلي ولقسو بحي ما نسبدي أكسو بحنا أنت إيماني بلا هاي جوس على قبته وعنو واي مرنا أنا أفكو قل قلنا هاي مرنا سادة هاي أنا عني كرب هدي مركلة مقال كان نبدأ كده وطي ما كان عصنا إن الله وذاك تصاحب بدعة كله ما هتسندين